وادين سلامي ولا عليك قاليقا ملبا دونك جوكتين سود وادا ولا شي نسمير سيمن سواح وناكسن ساكو وجدين وصوك عاي الحمد لله نيكو عاف ما تخب إذن كانوا حرجينا نعاف ما تخبتين إن شاء الله إن مانت وكنا حرب هذا ماشي وحكوف وفدي أو كفكروا يا دهر وأنا إسك بدلو إن وأجي ذن فدي إن شاء الله يلا دخل ما شاء الله ده هذا سدوا كلا تمر كماشة الأولى اللي ريت هذا كلا وصفدي وحسديدة إنه إيجارو مركو إكران أو واحد أي كالي سعدي ولا لي ده هذا أنا روينا بدلو هذا خلنج إيه كركس إنا كرتت حريف إسكدي قاعد هاي سود دجي ده هذا اسمه أيوة يا هوا كنا وجيتنا ده هذي سود دجي سي إنا برت بحسر طوال على ده حد كفرة تاجنا واكنا مركا واكنا أصحابتي إذا أدم ما سنتين سد خروح بدن عمر البيودي رجلسين وايدين كما تعلنا إذن كلا كن قعنا إذن تاجي أصحاب تخار كميت وكمنتي للخما هو قش يسوع قرسين بسم الله قفكي للخ قش لما قرق إسكدي خا تقف كل حركة ده أو فدي لا دخا لا يا بناي هذا جودري أما فراش لا دخا أنت لا جا أركة بسم الله مركزة هرت وح والبق دون كان أو سخ إيه أما إيه كا أو عدان إيه أما إنه يكون ذي سنارت ودخي كرتا وما أنت يعني دخوجا كلا إيه مذ وح وسقو حوا مرضى مرضى نوحي لذا هب لور دخو مشين تاس هذا أولو دخا حوايا خلاجين ولذا وين خلاجيني was geed kaagan bi badan gudaha ka magala mana ka uray marka saas way soo aan dibaacadeeda waxa jecelahay wax markay zaaid intay u suquub lahayn aan nic lehed atur lehed waxa nadiif saad akhana teeda kale waxa arkay dadka qurbi joogta la iga dhe waxa arkay la roogi u suquub waa la tuura weligeey ma maqlin hata waxa dhahay gabar ay soo qortay xitir samiro dhar een fadhiga lacagtiisa ikan lugu dhaqay isku qiimo way walaa dhiba qabti ilaahay idin gargaaro anigana hadda wax 25 dollar ka yar 20 xitaa magaara u maleena wax 15 dollar ka yar ama 17 meelahaas aa lagu dhaqay waxaas dhana arkiiseen labada roog maxaa laha fadhiga een miiska qada afarta kuraas een firaashka arkiiseen waxaas dhan wali kalkici maanta guriga dhan kale arag dhulka ii dhinaa dhaq darbiyada waxeera ii dhinaa intaas iska dhaq maanta guriga maasha Allah naxariis an nadaaf nu Suleiman marka la walaabe ma aha maalinta guriga saan u hagaajiyo u sameeyo oo daayada bedelo oo boorkii wax walba aan ka jafo ana jacayl iyo xadreema guriga noo yahay guru cuseeb ah oo raaxa ah meesha fariisto hurdi naxariis aan ku dareemaa marka dawaakana fadhigii wixii kala tutuusii daahyadii wixii meeshii yaalay aan qaaday xaqinkayga soo qaatay dhac oo soo xaq waxa rabaa inaan ka dhigo khatar oo soo laabta dana inaan xaqin iska mariyo kaal arag iska nadiifi dhulka horta shalay waa la dhaqay waa aragteen xataa maalin anoo ee hooskii laga arkaa nadiifa laakiin maadaama guri ilmo joogaan mar walba biskuda iskaada daadinayaan waxay iskaadaan soo hadd waxa rabaa si kale laabna u dhaqo liintii wixii alaab ee ku ciyaarayeen hoos ku jiro marka maanta xarwa kulli ina iska nadiifiyo maasha Allah soo saaro idinkana maasha Allah sida ay u dhiirigelisina maanta waxa ikiciyo oo dhiirigelin aa ka hela waxay tahay ina commentigina ii sida maasha Allah samiro saax u qabsanaysid sidaas aa ka helay maasha Allah horta aad u maasantiin dhiirigelintina anigana adduunka waxa ugu jeclaa marka wax qabanaya inaa sheekee daal iyo wax dhan ma dareemaa marka ikraan ay sheekeynayso qof walba waa la kala qaatay iyada routine-keeda xay jikadeeda ku jirtaa anigana guriga nadiifna ana waxa taagnaa jikada waxaa gala maalintii digsiyaal keeno because digsigan saa ligu rifay oo li dhahay digsiga Samira ay barka soo dhigtay waa binacsiiseen jikada dhan marka insha Allah cuntadana jaamacada hadda gal rabaa cuntada soo bartay half waa bartay half kala ii dhiman because waxay dhahdeen ikraan cuntada ka baro anoo cunto waxaa aaminsanaa qof igu gaari noo lehen bis anaa si fiican idin tusin maahane inaa muhibadeeda maxaa la horta inaa soo bandhigo waa waxa aqaano intaas noo iska kaftan marka asxaabtiida waa kanay daah madooga siduu ku yahay iga sheekee bal ka waran anigstoo ilo qurxan yahay idinka warka keenaan ilaa markiis daah waxaa mar walba u bedelaa waxay tahay
دخسه بدلا صوته وبدل حتى اللامية دقنها وحي بور وحي وسقطن داخدك سو قلت شوق دحدو كجر عدان كي يو داهيدي اقبناين مركو وحو نخونا بور بور وسق وسق اذن كامرد مقدرين مكرتين انا مركا ساس اركي لها امركيس وحا اي كعايا وكدا وح بلاي انا فرو اللي اي قبنيسو او اسك اسك نظيفيا اسك بدلو مهمة ما مكتها بداها دو يعني اسكوميت اما ميت اسكونا سبا ميت عسابة دو كويا المهمة دو حتى وحا هي ستت هنا دكتت مركا كاسكو او دقتت او كسو عشتت مركا نساسا قباد واكنا واسكت ترايا وحاسما يعني مرر يعني لابا جير سدح جير مركا كو او ما مركا كو تترو مركا لباد بيا راعيا سوطو او اسكو جوكتهين المولي وقفك اسكي رولكو بحيو كدعو واسكو عنايا نفك اسكشناسو او مدا سيو حديدا يا يو مجعس او مدا سيني افكشتان مركا دلنك قضادا اسو وريق وجدين سيدا اوكال يعسيني همير وربكاليين وحان لنا كالتوتو سينا وار لخا والله ما شاء الله إلهي عف ماذا دو كسي وحاجة على هاني إناك عنتي ذا وحمر كاكو خفص ذا سيدا وفرحة دا أكتهين والحمد لله إلهي عف ماذا كانو زيادة دونك وحك استوالسك هلا يعني لعك وهلي وحا والبا هلي لك وحا لهلي كرن حوا عف ماذا إلهي بحيو إلهي هنو زيادة إذن كان الله إذن سي إنت حنوسن حنوك الله كخاذا إنت عف ماذا خبتن إلهي هاو زيادة آمين يا رب marka waa kanaad asxaabta singiga jiki wax ku soo shubta aa ku dhaqaya ana ilaahay markii sadana galoofiska gacmaha la gashto hada maanta isku qasba xataano iska bixiya arkaa ilaahay markii isma qaani sababta waxa dareemaa bina wax ba qabaneen inta la qabsanin miya ma wax iska caadi oo fahmi la ah markaad biyaha markii la oolo maxaa la dhaha lagu shubo oo meesha wuxuu leeyahay meelaha wasaqda ee uu ku fufanina oo leeyahay marka waa kana asxaabteeda soo dhawaada maanta waxaa sameeyey gabar oo wacday oo daahyada ee ii dhaqaysay ii dharkii anna xaajo allah baab ogtiin gurigana ana iska nadiifsado ana iska qabto alxamdulillah marka waa kaas hadda fadhigii waa kasoo dhamaaday qadadii aadan imaanayo waa titiraya waxaa arkay inoo igu dheeraanayo muuqaalka soo waxaa isku dayay inaa soo gaabiyo because maanta dhan dhulkaani si fiican aan jeclaa waa idin sheena u titira soo waqtigiina qaadanay idinkana inaa iga caajistiin marebi hadda waxaa imaaday dhinaca fadhiga waxaa rabaa barkimankii iyo tutuusisanayaa kaaliska arag marka waa kaasi asxaabteeda soo dhawaada muuqaalkan like saar liketa meel fiican in gaarsiine haddaaba maqasha anoogu dhahay like saar oo yacni intaan soo gaarta dadka waxay sameeyaan waa ogahe muuqaalka markay heshidaan bal maxay sameysfiir inta isdhahaan way orodsiinayaan waxay reeshidayaan halka erey dhaho lasoo qaadana waa la orodsiina waxaa ka dhaxadlay iyo waxaa sheegay iyo waray ka hayaan malaha marka hadda adaa maqashay inaa laika codsada inaa ii saartid walaashee walaalkee aada u maasantiin ilaa ajar idinkasi laiktaas ii saar because recommendationka si fiicana loo diraa dad badanaan ii daawanayo gabadha horirto ay maadweyaabanta fadhigu quruxbaahay geedkan saa loogu wiifoonaya afnaan dhagaxyada usoo bixinaysa dhulka lagu dadaadinay meesha ka qaaday haddaba suu celi waxaa dhahay bal tijaabi waxay sameynayaan marka waa kana hadda geedkii dhexda ka gelinayaa oo ku tutuusinayaa haddana waa kana dhagaxyadii ku shubaa because dhexda ma ka geli kari waa kaasi asxaabteeda haddana waa kana dhagaxyadii intii yar iga dhadhacday ee sameynaya caleemankii ee tutuusinayaa oo geed qaloo camal u baxay marka waa kaas hadda maasha allah waxaas hadda waxaa ka fiiri kaamirada waxaa ka arki daahay inay dhinac ka qaldan yihiin waa soo laabtay inaa daaqad iska xir bikos saxaar waa uunsi naashido banaankiinoo iga bax mare asxaabe uunsigaana ku dhahay kaal iska arag qofkii ani adduunka waxaa ugu necbahay badanaana uunsi ma shidi waa aragteena umaleyna afnaan oo dhiba anna ma jecli carafta waxaa jiro bismillah rembaase waad taqaaniin cuuday shidayaan wadnaha qac lahaa urki badan ma jecla ana waxaa jeclaa catar degan barfuun degan haddii uunsi shidanaya uunsi degan hadda uunsigan sacuudiya laga keenay yacni qofa hadiyadii u keenay laakiin carafkiisa haddoo iga dhammaada meelaa ka keeni doono ma ogi weligeysaa ma u jeclaanin cuud waxaa waa oo khafiif ee oo degan oo kaal iska arag eh wax ii bedela adaa taqaanin soo sheega balrin baas idinka cuudka khatar ku tihine marka waa kana hadda jabiyar dhuxul oo ku shubta qaaca badanaa diidaya
فديجي واكاس الحمد لله وسوها جالس ذي بحائدين كيلو بجمعة وناكسن سوري وإلو هذا وإلو برال نخضة أنا لا مركز سكي لو بدن هاي واكاس الدفديج هذا نخضة إذن كو أدي فديجي وقصو تجي خضة ما شاء الله سد السكسو بحد واكاس قارية قارم الله قارم إيه بحائه قف خطر إيه.